taliyaasha ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa kulan ee ka yeelanayeen looga hadlay qorshaha dhimista ciidanka AMISOM, taas oo ay soo jeedisay golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu raadinayaa in taliyaasha dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya isku waafaqaan arrimaha la xiriira howlgalka Soomaaliya ka soconaya. Taliyaasha AMISOM ee beesha caalamka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulanka oo xoogga lagu saarayay xaaladda ammaanka dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka AMISOM jirnaal Kibaku Yilma ayaa waxa uu sheegay in kulanka lagu darsayay xaaladda ammaanka dalka iyo qaabka loo wajahayo xilligaana. Jirnaal Temego ayaa waxa uu soo jeediyey taliyaasha kale inay la yimaadaan istaraatiijiyadda howlaha mustaqbalka ayna isku raacaan in la dhimo ciidamada iyadana wax loo dhimayana ay tahay guulihii hore loo gaaray. Taliyaha ayaa kula dardaarmay dhammaan ciidanka AMISOM ee hadda sugan in la sii dhimo, maadaama uu yidhi hadda howlgalkii aa u nimid Soomaaliya waa uu sii ilaanayaa. Waxa uuna sheegay in hadda ciidamada AMISOM ay guulo waaweyn ka gaareen nabadgelyada iyo soo celidda amniga dalka.